أولادنا وحن لا يهي إسكو بدنادا ما لها لا يديك يا رأي بقدها راع لا يدي لا يهي تجينا إسكو بدنادا وان إن لا يهي ما أرى ما اعتراف كره إن إذا موسى ما هو قد عاي أنا أدل يا رديك والك أكل لغاي إب ماها رجع يجي ما هلاي ما مسيي ما قد عاي وان لا نهاي أنت دول كوجي أنت كوجي لا يب سدي iyagu ma wax ay sugayaan in la fahoog halka loogu yimaado la yibsaday sugayaan aanu nahay hooyooyinkii gobolka awdal ahmaarkaasi dhulka iyaga la siiyay ama laga iibiyay iyo ka iibiyay midna nama matalo dhulka Soomaali baa leh kuwa u shaqeeya amxaarka ee daba dhilifka uwa iyo amxaarkuba nama matalan adduunka waxaan ka codsanaynaa inaanan hadli karin oo cunaqabatay in ay gobolka saaran tahay waxaan leeyahay madaxweynaha iyo kuwa u shaqeeya ee gobolka awdal bixiyey ee dekeyadii bixiyey ee shisheeye ka iibiyey ee amxaar u qarafa geeyey xabad baan ka xignaa dil baan ka xignaa dhimashaan ka xignaa ma ogolin ma ogolin ma ogolin annagu horta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan gobolkayaga awdal khaasatan badayadan ka hadlaynaa waxaan leenahay raggayagii maxaa helay maxaa aamusiiyey maxaa ku dhacay baan leenahay inta dhulkoogii iyo dadkoogii la iibsaday iyaguma waxay sugayaan in la fahoog halka loogu yimaado la iibsaday sugayaan maxaa ku dhacay annaga ka bixiyeyna shaqo kuma lihiin maxaayda saaxayna shaqo kuma lihiin ka doonayana shaqo kuma lihiin annagu gaalba shaqo kuma lihiin waxa weeyaan xamashi xamashi ka gaalka u igaga daray maanta gumaysigii soo maray isagay soo mariyey waxa weeyaan anagu gaal shaqo kuma lihiin dhulkayaga annaga u nool annagu ilaahay nagu abuuray ilaahay annagu naga dhaliyey haddaan weliba samaro nahay annagaa dhulkayagan u soo jeedna annagaana dhisanayna adduun haddaan weyna keliya ayagan u iibinayna keliyaha iyaga ayaan u iibinaynaa oon ku dhisanaynaa dhulkayaga laakiin waxaan leeyahay raggii samaroon maxaa ku dhacay waa ragow ilaahay ka baqa waa dhulkiina hoos u eega waa mishaarkiina ha eegina waa ilaahayba wuxuu nisiiya dhulkiina eega adduunun ha eegina dhulkiina eegaa nileena annagu annagu haddaan hooyooyinkii gobolka awda lahay jirkayaga haddii qurub qurub u iibiya la yidhaahdo qurub qurub baan u iibinaynaa diyaarna waanu nahay inaan iibino inaan dhiiggayga ku daatano diyaar baan u nahay in la nagu dilo diyaar baan u nahay inaan u dhimano diyaar baan u nahay annaga iyo awlaadayadu ma kala hadhayno annagu soomaali baan nahay dad islaam waa shahaadanayaan nahay annagu waddankayaga iyo baddayada cidna uma ogolin walaa ku xamaaraanaanu ogolayn walaa ku galo gaalaanaanu ogolayn dhulka annaga ilaahay baa nagu abuuray soomaali baan nahay siiba samaroon baan nahay ilaahay baa dhulka nagu abuuray nin walba halku ilaahay ku abuuray buu degan yahay annagu cidna duulimaad kuma nihin ninna wix meeshiisa kuma doonanayno annagana in lanagu soo doonto waddankayaga iyo dhulkayaga ma ogolin ma ogolin ka iibiya aqoonsiga ku doonaya iyo ka damciisba kolka hore baddayada doonayayba ilaahay baan ku xawinayle baa naga qabanaya umana ogolin inta maxaydaanay aqoonyahanka inta indheergaradka inta maxaydaanay dhulku damqaayo inta dalku damqaayo hanoo soo gurmato hadlaan maxay sugayaan raggii waddanka u dhashay maxay sugayaan maxay eegayaan ma kolka lana qabsado ee dumar iyo carruur lalaay arkayaan ragga waddanka joogina ha dhiidhiyaano ha kacaan annagu waxaanu nahay soomaali waxaanu nahay soomaali ilaahay baa soomaali naga dhigay soomaalinimadu wax imika baxday maaha waa wax hore u baxday soomaalina saddexdii dibi bay noqotay ee waraabuhu kulba meel ku ugaarsanayay soomaali baan u ducaynayaa horta toolfiiqda iyo talada soomaali allah u hagaajiyo soomaali toolfiiqda iyo talada baa allah u hagaajiyo soomaaliyeey waad arkaysaan halkaad ku socotiin soomaaliyeey waad arkaysaan halkaad maraysiin isku badnaaday intaasi waa iga dardaaran hooyo waxaan leeyahay muuse biixi madaxweynaha muuse biixi waxaan leeyahay calan baan wada samaysanay oo reer waxaanu ahayn awdal iyo reer hargeysaynu ahayn oo calan baynu wada samaysanay oo soomaaliland baynu ahayn oo nabad baynu ku naaloonay oo hadafkeenu wuxuu ahaa ismaqal iyo kala dambayn iyo nabadeenna inaan xoojinno inaan gaal iska iibino reerna aw lacagta soo qaata reerna la iibiyo jalwadka taasi noogumay jirin taa waad ku khashifantay muuse biixiyow taa waad ku khashifantay inta kale ee joogta halkaa argeysa ee inuu wax danaynaysaana dib ha iska soo saxdo dib ha iska soo saxdo oo dhaqankeennu ma aha
إن أبجد إنت لا ينوجي علامة كريستان أول علامة كريستان لا ينادي يبو إنت كو إيه هذا كي بعدر كي كو يصير لا ينهويه أن دين تبقى كعب حنا اعتلاف باندون إن هدف كي نمو هين هدف كي نسلان مو ها هدف كي نسمام البو ها إسكال كاش على جوار ما أنت علن كان كو قادنا إنا كلا دم بينو إيه إنا نسبل على إسنا إيه إنا نقول وضل هان آن ما قال له يو هدف كي نو هاي إن كو إيه علامة كريستان قادنا قايب كي نيبنو قايب كي نا أو هل كاكو مقيه حالا لو صح لو صح باريو ما ها صومالي بان من لاي هاي صومالي نما دل كو صومالي بان نهاي دي جنوا نو صومالي ها أقولانينا إن أون هدي أدري ما يلاذين ها أقولانينا إن دل كينا لا يفسدو أو ما دي لنا يفسدو ده أنا قبح معطا نوام قبما ما تشيرو أنا قبنا بريتا لنا وحاك حلتا وانتو مركينا ولا إيبيي مركا وحان لانا هاي صومالي هاي فردقا كاعمير أتشوك تين بها أقولانينا قال كاسي إنو ناسا هو بيستو قال كاسي ها أقولانينا إنو نوي مادو وحان لايا هاي ismaamulka halkan jooga ee shirjaraad ku qabanaya xayiyooyinka ee awlaadaha iskoolada ka soo kaxaynaya ee hadhowna rasaasta la dhacaya anagunba goblana hooyunba balanbasha awlaadi maanta mudaharaad kale la qaladay noo yaalaan iyago curyaamina dawladda daba timaday ma jirto dawlad maxaydana koobshaha u shubtay ma jirto awlaadaha naga galaafinina romada wadankeena ku soo duushay ee inoo shaqeysa ta suuqa inooga xamaasha ta guriyaha inooga shaqeysa ee inagu dhaldharay ee inagu tarmay ee inagu faanay inay naga badan yihiin ee ay rabaan inay wadankeena qabsadaan badni ay wadankeena ku qabsanayaan waa inaynu raafnaa inta bisha ka hadhay waa inaynu u qabanaa waa inaynaan maalin ku darin saacad waa inaan ugu darin wixii intaa ka dambeeya hadday sii joogjoogaan gacan baan u qaadaynaa waan gubaynaa wax kale kuma gartid batrool baan ku gubaynaa weliba annaga cudna ma tashaa ma jirto wadayaduna iib maaha waa ku jihaatamaynaa xabashiga halkaa yimaadaa jihaad fii sabiilillah baan la galaynaa intii isku soo jeesatay is aragtay in allaha naga dhigo abiy axmed hadduu dhulkayaga ku soo socdo annagaa u nool dumarkii hooyooyinka awdal haddaanay annagaa u nool annagaa u nool annagaa isku soo jeedna raggaygana allaha noo soo jeediyo waxaan leenahay dhagax halkii alla dhigay ma dhaafo annaguna soomaali haddaannahay halkan joognaa joognaa nin walba halkiisa waxa loogu tagay waa qalad waa gardarro raggana waxaan leeahay waar dhiidhiyaan leeahay dhiig allah inagu shubee waar kaca ma marka aqalada laynigu yimaado ee axmaarku aqalada inagu yimaado ayaad sugaysaan dhiiggii maxay naga qaaday war damiirkii maxay naga qaaday war samarooku damiir buu lahaa gadabursigu damiir buu lahaa waa rag baa ka dhashay war damiirkii maxay idinka inaga qaaday maxaad u wada hoganaysiin sida dameer caws loo dhigay waar sarakaca sarakaca dameera ma tihiin caws loo dhigaya waar annaga ictiraaf ku bedelan maysid badayada lugahaya iib ma aha anoo dhalinyaradii gobolkaa kule lugahaya iib ma aha ma oromad ictiraaf ka raadinaysaa muuse maxaa kugu dhacay ma oromad ictiraaf ka raadinaysaa oromo ictiraaf ka siin maysa waa ta kaa qarafaysataa ee bartaa wada wadhan ma taasaad ictiraaf kaga raadisay ictiraaf maaha waa samaroonujeed ictiraaf maaha waa samaroonujeed oo gobolkan baad iibisay iyaduna iib ma aha lugahay iib ma aha aniga meeshu waa ugu harag sakaaro ugu qoray boortaqiiska ragga maanta jooga way ka hooganayaan dee ragga maanta jooga way ka hooganayaan baddaasi soomaali baa leh kasoko samaroon baa leh ninkuu ilaahay dhulka dhigay uu ku beeray waa samaroon samaroon baa leh kasoko hooyooyinka iyo gabdhuhu intay nool yihiin waxaynu leenahay ama geeri aakhiro ama guusha nololeed tolkay waxaan ka codsanayaa gaar ahaan dhallinyarada wixii afartan jirka sare uma baahni wixii ka hooseeya waxaan u sheegayaa geedabuursigu siduu u dhan yahay kadalka jooga ee kadibada jooga waarugaaskiinii baa dhiikar qaaday suldaanadiini baa dhiikar wada dhintay kalii u fadhiisteen waar ilaahay intaad ka yaabtaan sida qayrkiin walaal waxqabsada oo dadka wacloolxumada ka daaya iyo dhiikarka iyo macaanka baragjarkaad ugu horseedaysaan ha laga daayo waxa kaleen u sheegayaa badda badda soomaali baa leh intuu qof soomaali nool yahayna baynta dhulka soomaaliyeed ka mida ma ogolaan doono gaar ahaan annagu haddaan ahay dhallinyarada gobolka awdal hooyinka gobolka awdal waxaan u sheegaynaa dadka baddeeda usoo hanqaltaagaya waxay usoo hanqaltaageen 1500 sano ka hor ayay usoo hanqaltaageen wax maanta yimiday ma aha sheeko cusubna ma aha mililig baa usoo hanqaltaagayey ee kii ku-xiga usoo hanqaltaagayey afartan uu iskaga dambeeyey boqortooyada xabashada ayaa usoo wada hanqaltaagayey waxaynu u sheegaynaa halkii samaroono saddex nina ka qaadi waayeen samaroono milyan iyo dhiidhii gaadhay kama qaadi karaan inta horgallada ee hor socota ninkii iibiyeyna waxaan leenahay
الله يهديك الله يدين هدايو يا نن دولا كوما بحو نكي يبشي سقاد يبشي منا أقولين مدحوينا هو حلينا هاي بد يدا يدول كيجا أنجا أنول ودول سوماليات سومالي أو دنك دهيا خاصة هان سمران يا يا إنتي لا هاي لدقة كلابا يا وحلينا هاي إنت هل كادجن إلمية هبرتية وضر ده الشيء وحانا حين يالي ما ينو أمحارنا يالي ما ينو مركزتا ملكستا يو وقتكستا بدا عش 24 تي في كلاس او ركو دنبي يا سومالي دا يا عالم كبا إزلح لغا اي دعيا بدا عش 24 تي في سوكال وحانا غلسو عنكتان برا هيغا بوشدا سيدا فيسبوك يوتيوب يسوكال تويتر سيادو نقطو قف كوغو هريا ايدا ودا موقالا ايدا انسو قلنو فضلان سبسكريب سار جنبلا الانفريق برتي دا يوتيوب سيدو كله لايك يو فلو كدفو برتي دا انكولان هاي بيج كان بدا عصد 24 تي في وويلكا وحا اعتبسو